waxaa maanta magaalada ceergaabe xarunta gobolka sanaag lagu caleemasaaray jeef caaqil caynaasha cali aamus, waxaana munaasabaddii caleemasaarkiisa u ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay madax dhaqameed waxgarad cuqaal iyo sidoo kale irgooyinka kala socda beelaha gobolka sanaaga. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay isla markaasina soo dhoweeyey jeef caaqilnimada caynaasha cali aamus, qaar ka mid ah madax dhaqameedka magaalada ceergaabo. Xafladan ballaaran oo lagu caleemasaarayo caynaasha caynab cali aamus cuqaasha way wada fadhidaa dhammaan intay leekaayeen reerka iyo cuqaal kale iyo reer sanaagoo dhammi way fadhiyaan. Caaqilnimadan jiif caaqilnimadan waa caaqilkii jiif caaqilkii shanaad wey, kanna ilaahigay xilka loo dhiibayo ha u fududeeyo. Jiif caaqil caynaashe cali aamus xafladiisii weeye, caleemasaarkiisii weeye, oo reerkii hidaraaca ahaa ah, oo soo jiraaga ahaa ah, oo kii Muuse Ismaaciil ugu horqabtay ah, waxaanu se eegnay markii uu jiifkii dhintay Jaamac Ismaaciil Muuse, ninkii reerka wadi lahaa. Waa sahaminnay, waa ku filan yahay, waanu eegnay, waa bardaaminnay, qoyskiina heshiis bay ku keeneen, heshiis bay ku keeneen oo warqad ku saxeexan, waanu la qaadannay annagu anana qoyskii ah. Waxaan halkan ku caleemasaaraynaa caaqil aad u fac weyn, aanu filayno inuu kii anfici lahaa gobolka yahay, isu soo jiidi lahaa, wax badan ka qaban lahaa. Caaqilkaasoo magaciisu yahay jiif caaqilkii gobolka ama degmada weeyaan, waa caynaashe caynab cali aamus. Waxaan leeyahay xilka ilaahay ku adko. Wuu soo shaqeeyey, nin shaqada soo qabtay weeye, nin shiraban weeye, waa nin aan maanta waxba loo sheegayn. Sida lagu soo doortay iyadoo idaraacna jiro waa sidaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo ugu ducaynaynaa xilkaa la saaray ee ballaadhan ee heer gobol iyo heer degmaba leh in Ilaahay u fududeeyo waxyaabaha aanu ku caleemasaarayno. Aanu ka rabno maanta ururintii, dejintii, wixii oday lahaan jirayba waa ka rabnaa, waana ku dooranay, waa ku caano shubnay, waa ku caleemasaaray, waa ugu ducaynaynaa. Wax iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii iyo weliba sidoo kale irgooyinkii ka kala socday beelaha ee ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka jeef caaqil caynaashe cali aamus. Waxa weeye waanu soo dhoweynay jeef caaqilnimadaada caynaashe, waanu soo dhoweynay. Sababahaana u soo dhoweynina waxaa ka mid a waxaanuba garanaynaa cali aamus waa kuugu ducaynay, saasaa lagu ayitan yahay, saasaa lagugu soo qulqulayaa, weli waa soo socotaa baabuurtii iyo dadkii waa soo socdaa. Haddii aanu nahay beesha gahayle, markii aanu aragnay warqadda ku taariikhaysan 2000 oo ay ku heshiiyeen beesha Cabdalla Xaamud, qolada cuqaasha Cabdalla Xaamud caynaasho waa ansixiyeen labada warqadood. Markii aanu aragnay, haddaanu nahay beesha gahayle, waxaanu aqoonsanay caynaasho Axmed Cali inuu yahay jiif caaqilka habar Yunis. anigoo ku hadlaya jiif caaqilka beelaha harti oo dhan ee gobolka Sanaag, waxaanu saaray jiif caaqilnimadii gobolka Sanaag cali aamus mar maanta saaray. Caynaashow, waasaanu kugu ducaynay, waana kugula shaqaynaynaa Sanaag oo dhan. Anigo oo ku hadlaya afka Yunis Ismaaciil, caynaashe waanu caleemasaaray, ka xildhibaanna waan caleemasaaray. Ilaahay caynaasho waxaan leeyahay xilkaa la saaray Ilaahay ha u fududeeyo. Harti iyo isaaq waa loo dhan yahay, looma kala harin. Caynaashe caynab waxaanu u dooranay cali aamus jiif caaqilka gobol Sanaag. Ka beel ahaan waa jiifkii guud ee habar Yunis Bari. Ma aha mid uu iska leeyahay reerka Cabdalla Xaamid, waa mid naga dhexeeyey. Sidaa ay u soo doorteen ayaanu anaro ula qaadanay. Umalaynayaa maanta in loo wada dhanyo gabar iyo gabooyo sidii la odhan jiray caadadaynoo ahay. In waxaan leenahay hambalyo hambalyo, waan hambalyaynaynaa, waa loo wada dhanyahay. Caynaashe Axmed Cali aqoon baan u leeyahay. Waxaan isleeyahay hawshaa loo magacaabay nin wax ka soo baxaya weeye.
إلهينا وحنو قبر يجعلنا أفضيه كيف عاقل كالا دورتي عين عيناشا على آموس والله يقين تاريخها خير على آموس وحنو كفرحنا دورشد على دورتي وكفرحنا annaguna waa la shaqeynayna waxa la waxay yagii aaqil waa la shaqeynayna gabagabadina waxa halkaasii ka hadlay suldaan badacas oo dhankiisa soo dhaweeyay chiefkan maanta lagu doortay magaalada Ciirgaabo waxa way aanu salaadintii ka wakiilo afka suldaan salaadinta ku hadlay gobolka Sanaag chief aaqilka geedka maanta lagu doortay ee la soo xushay ee marka horena noo calaamadsana ee la asiibay darteed ayaan ku imi وأنا إذا كجدون بيشي بنصيص مع إلى صادرته وأنا كجدون وحنا الدردار ما يشيف عقلك شيف عقلك وشيف عقل جود وشيف عقل كي بيشو ماشي بالله جاي كده لترتي عدي سكما هاي سو تاريخ ديسا وحنا لا أنا عينا شهورين ولا شغيت ترتي دكان كا شيف عقلو إن دتك واحد ده قبل لي واحد دتك مالك هاجو مدة قول لكن عدالة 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 بعد بانو كقول الدردار منا gabadheena waxa halkaasii ka hadlay jif aqil aynaasha Cali Aamus oo sheegay inuu cadaalad ku dhigi doono isla markaasina ka codsaday bulshada uu jif aqilka u yahay in ay la shaqeeyaan hadalka maanta halka iga furani waa mahadnaq iyo duco iyo dardaar waayelka isoo xulay ee gartay waa mahadsan yihiin waxaan leeyahay قف ميل ولا تاجا وفضوض هاي لكن سهي قدريرنا وحنوبها هنا هاي تلدينا نوبها هنا هاي وتسمدينا نوبها هنا هاي ولا تلنتينا نوبها هنا هاي وتوسنتينا نوبها هنا دمان غير عرقابو يهير سناقنا وإسميهين ودمان مانتا وحنو هاي شيف عقل وحنا بلن قاضية إنا كل شغي عدالة وايضتك وحوضة دغل عدالة ده tolku inuu midoobo oo mid noqdo ilaahay baan ka bariyay aamiin idaha sanaag reer sanaag in ilaahay qulubtooda burcada sumariyo oo aanu noqono reer sanaag oo aanan afar beelood ahayn ee aanu reer sanaag kaliya nahay ilaahay baan ka bariyay aamiin idaha waa duco dambigeena allah dhaafa ii waalidkeena allah dhaafa wixii dhintana allah u naxariisto wixii bukana allah shaafiya wixii badqabana allah siyaadiya ilaahay waa kulul hayo cirka madar khayr qaba waan ilaahay ku weydiisanayna abdirahmaan ahmed ilsar star tv ciirgaabo